qaabka loola baxayo lacagtan la yiraahdo sweet coin. هذا كان سويت كوين كيجي كان سويت كوين والد سويت كوين والد كان دورانيا لعقتي يجي بتشتري حويا لا بكلشين ستيتن لكن العقد اللي يقول لي حويا كونتون أيها فايلبلية هذا هكا كونتون كاسن لا بحيا هذا أنا والد كريبت كارسي وبدري العقد هذا كريبت كارسي أنا بدري لا صعدة أكوري واحد تيجي والد كان لا دهايو باي بيت والد هدي sidaan uu kugu soo geliyaa kadibna deposit ee taabanaysaa halkaa u saxda qortaa sweet markaad qorto isku soo baxaysaa ku dhufo isaga sweet ku dhufo kadibna saan ku soo baxayaa halkaa markaa ERC20 iyo near ba ku qoran markaa near dooro kadibna adreeskan copy waa ka laabanaya kan waxaan u laabanayaa wallet-kii baan u laabanayaa sweet coin-ka wallet-kii sweet coin-ka ku laabtay kan waaye wallet-kii sweet coin-ka waa kan kadib waxaan tegayaa transfer send adreeskan soo copy gariyay halkaa best ku dheh kadibna zej taataaba uu soo helay waalidkan miyaad diraysaa lacagtan nagu yidhi kadibna haabaan idhi inta diraysa weynteeba yidhi maximum baa lacagta ugu badan ba diri wax fiiya oo laynaga goosanaya ma jirto marka lacagta intaa available-ka ahayd ayuu yidhi waan kuu saarayaa kadibna send kadibna halkaan baan taabsiinayaa totalka lacagta baxaysa waa intaas send calculation lacagtaas way ugu baxday let your friends know okay kadib kana close baan leeyahay lacagteedii hadda waxaa soo hadhay 250 hadda igu hadhay way ku laabanayaa deposit-kiiga ku laabanayaa sidkiiga tegayaa weli wax lacag meeshan ima soo gelin trade-kiin tegina weli wax lacag ma hayno beli lacagtii ma soo gaadhin وين دارك لعقتي وطا deposit confirmed deposit amount 5048 deposit address ka intaas ah kadib yadaan click siinaya okay وطا لعقتي هذا وطا asset-kayga 2.63 konta kiis with kan waxa lagu bedelay 2.66 marka macal bonus lagu daro bonus buu kugu darayaa inta kadib waxaan tusi doonaa qaabka lacagayo kale loogu bedelayo kadibna loola baxay lacagtan iyo lacagayo ugu yara ka bixi kara Binance account baa lacagta marka dambe ku dirsanaysaa qofka meelo kale u isticmaalaya sida OneXBet oo kale u isticmaalaya waalidhan u isticmaalaya ku xawilanaya waa okay marka qaybta dambe qayb gaar ah oo aan dub duubay ayaan ka dhigi doonaa insha Allah hadaba asxaabay dadkan maraysa lacagtii waa sweet hadda waxay ku jirtaa sweet coin waxaan rabaa inaan sweet coin lacagtii ka bedelo
hadda lacagtii sweet coin ayay ku jirtaa oo ay imika ii tahay waa tan iyadoo sweet coin ah. sweet coin-ka waxaan rabaa inaan u bedelo USDT markaa ila socda. marka horse waxaad tegaysaa abka lagu yaqaano trade-ka. intaa kadibna waxaad soo furtaa halkaas sare, kadibna halkaas sare waxaad ku qoraysaa sweet USDT da dooro, kadib lacagtii sidan kugu soo dhigay waa ka sweetkii waxa weeyaan sell baad dooranaysaa. lacagtii waxa weeyaan 50.48 sweet USDT waxay ka noqonaysaa 2.69. marka sell baan leeyahay. markaas sidan u soo dhigayaa price-ku imika igu bedelay hadda uu jaban yahay oo waa 0.53 laakiin of sometime buu noqdaa 0.06 iyo wixii ka badan marbu 7 ba gaadhaa korna u socota lacagtan. wax fiiya ma laha markaas sidan isku bedelayso. kadibna waan xanadi bedel, kadib waa ka successful. lacagtii hadda ahayd markii hore ii ahayd high sweet coin-ka hadda waxa loo bedelay USDT waa ka u sareeya. wallet balance-keyguna waxa weeyaan waa 2.69 ka arkaysaan. lacagta haddana waxaan rabaa inaan lacagtii Binance ay u baxdo. imika haddaan isado lacagtan la bax USDT da haddaan isado la bax waxa u yar lacagta ugu yar ee ka baxda Bybit waxa weeyaan waa 10 USDT 10 USDT weeye. laakiin lacagta waxaan u bedeli doonaa waan iibsin doonaa lacagta la Tron oo ah iyadu ka yar libidkeedu uu ka yar yahay tan oo iyada libidka lacagtaas lala baxaa waa 5 sweet coin. marka 5 sweet coin marka sweet coin lacagtan u bedelo waxa la Tron markaan u bedelo lacagtan USDT ga waxaan suuragal ah inaan u dirsan karo meelo badan iyadoo imka la taala. marka ila socda hadda lacagtii Tron-ka ahayd USDT ga ayaa waxaan u bedeli doonaa Tron si aan ula baxo ayaan u bedelayaa. marka in yar ila socda trade-kan tegay, kadibna halkaas sare waxaan ku qorin lacagta loo yaqaano TRX to USDT weeye oo ka sare ah dooranaya. inkastoo casaan ku jiro laakiin haddana waan dooranayaa. markaasaan markuu yahay waxaan leeyahay buy. markaan idhaahdo sidan weeye lacagtan Tron waxay ka noqonaysaa 43.55 TRX ayuu lacagta lagu bedelayaa. marka haddaan Tron ka dhigaya lacagta buy waa ka successful already. asset-keygii marka haddaan ku laabto mar walba 2.69 oo intii bay taagatay, laakiin lacagtii marka hore ahayd USDT gan ahayd hadda waxay ii joogtaa Tron-ka ayaan kala baxayaa. haddaba lacagtan anigu waxaan ku subanayaa bahalka la yidhaahdo OneXBet ayaa ku dhibaskaasanaya. OneXBet-kaygan galay akoonkaygii halkanaan tegay deposit-ka, kadibna halkaan tegay payment system-ka, kadibna waxaan dooranayaa cryptocurrency oo 46 kadibna hoos baan soconaya. lacagtan soo diranaya waa Tron-kii marka waa Tron oo ah TRX lacagta loo yaqaano waa kan iyada ku dhufanaya. kadibna waa TRX confirm. halka Tron-x wuxuu la qiimeeyay 0.06. lacagta ugu yaraan ku deposit gareyn karana waa 16 Tron with trading. kadibna address-kaas sare ayaan hog link odhanayaa. intaa kadib kan waan ka baxayaa waa inaan tagaa Bybit. Bybit انتقي
kadibna asad baan tegayaa lacagtan soo diray 2.7ka withdrawal baan tegay halkaa waxaan ku qorayaa TRX tarowna wataa kadibna waxaan leeyahay lacagta dhamaanteed la baxaya marka 5 baa laga jaray fiya 8.55 halkaas baan ku dhifanayaa kadibna waxaan ku paste gareynayaa addresskii aan soo koob gariyay addresskii halkan la wuxuu iga doonayaa inaan jeers 20 ka doorto withdrawalkii hadda waa ii sax dhamaantii marka la socda خلاص يقرب notification needed kaas baan tegayaa waxa weeyaan inaan gmail-kaygii verification ku sameeyo verification in gmail ah gmail-kayga waa inaan tagaa waa kan waxa way 4310 hada la diray withdrawalkii leyla korka waa lambarka yar rubi soo dheh kadibna halkan gal halkan aan dhigayaa halkana waxaan gelinayaa waxaa la yidhaahdo google two factorka waxaa laga yaqaano isagana marka hore ku xidhan si la soo digaysaa isna waa kan google two factorku google two factor ka lambarka ku soo maraya qaadanaya waa ku bigreysna wayna halkan tagaa okay successful withdrawal the meeting okay please have the asset check the status withdrawal history you have not enabled withdrawal not now يا ما كوما دورنده كوما دورنده lacagtii dhamaanteed withdrawalkii waan mariyay saasay lacagteedii ku baxday halkaa okay lacagteedii waa kaas wii saaray wuxuu igu yidhi waa complete oo lagu dhammaystiray 8.55 taaragasa withdrawalkaagu kaas okay marka hada kan waa requestigii waa request for your request withdrawal waa requestigan codsaday hadda weli lacagtii may gaadhin wanaag isbedkaygii taas waa tii depositkii hore sooma markayna soo gaadhay markaan depositgreynii hore waata noocan heesaasii soo gaadhay okay hadda asxaabay lacagtaydii ahayd sweet coin ee aan wareega dheer soo mariyey waxaan idinka tusayaa iyadoo igu jirta wanaag isbed waa taa wanaag isbedkayga ku jirta waxay noqotay 2.7 USDT bay ahayd iminkana 2.34 dollar ayaa wanaag isbedkayga kusoo dhacay systemkay usoo gashay aan idin tuso waa tan wataa lacagta markay soo gashay receipt of funds 2.34 USD via e-payment successful wataa iyadoo dhammaystiran marka nidaamka mara waa habkii horeeyay ama nidaamkii u horeeyay qofkii u horeeyay ee Soomaaliya joogay ee lacag riyal kala baxa wixii hore asqaal idin qaybinayay nidaamkaas un baa lacag looga bixi karaa